suuqa khudaarta ee waaheen ayaa ah kan ugu weyn xagga khudaarta ee magaalada Hargeysa. Haddaba mar aanu maanta booqanay suuqaasi ayaa waxa xaaladda suuqa nooga warbixiyay gudoomiyaha suuqa khudaarta ee waaheen Cabdifataax Axmed Maxamuud. Waxaanu noo sheegay inuu suuqu ku sugan yahay waqtigii ugu wanaagsanaa ee dhinaca khudaarta iyo kala iibsiga khudaarta. Sidoo kale waxa uu noo sheegay inuu si fiican u soo galeen suuqa wax soo saarka dalka gudihiisa ee xagga beeraha. xaaladda suuqa uu ku jiro gaar ahaan qaybta khudaarta haddii aan warbixin kaa siiyo, suuqu wuxuu ku jiraa runtii xaalad aad iyo aad u fiican. Maasha allah, khudaartii waddanka ayaa muxuu haya taalla, khudaartii waddanka ayaa iminka soo goday, baryahanba socotay, waxyaabo badan oo dalka dibaddiisa ka iman jirina waxaa lagaga maarmay khudaartii dalka oo taalla oo shayo kala gedisana. Waxaan filayaa iminka dalka Itoobiya ee dibadda waxaanu ka keennaa iminka ay tamayar intii badnayna dadka gudihiisa ayaa ka soo baxday. Suuqu waa nabadgelyo, wax kala iibsigay dhaqaaqu runtii kolley wasaarad ballaaran way jirtaa, laakiinse haddana alxamdulilah rabbil caalamiin. qiimaha khudaartu runtii horta waxa weeyaan shayo qaaliya ayaa jira oo muxuu ahaaya ay ka mid tahay sida baradhada oo kale iyo toonta iyo shayo kale oo caynkaasoo fara badan oo qaali way jiraan dalka dibaddiisa ka yimaadaa. laakiinse khudaarta iminka waqtigan aynu ku jirro sanadkan waa sanadkii ugu barwaaqada badnaa. waxaa iminka inaga gudhay maalin dhoweytoole weli alaan wax ka sii soconaa tamaaradii waddanka oo iminka ay timitii dalka Itoobiya. khudaarta kala gedisan ee kale sida basasha iyo waxyaabahaasina waxaad moodaa runtii muddo dheer bayna soo hayeen iyaga laftooda inay dabayaaqsi yihiin, iminka aad moodo inay sii yaraanayaan. waxaa isna halkaasi ka hadlay ganacsada Daahir oo ka mid ah ganacsatada suuqa khudaarta ee waaheen. waxaanu sheegay inuu kor u kacay wax soo saarka dalka gudihiisa ee dhinaca beeraha. dee waxaan maan ku kordhinayaa in yar ma khudaarada ku daraya hadalkii gudoomiyaha. khudaarta horta xilligii ugu fiicnaa dee maraysa imanka, sanadkanna waa sanadkii ugu fiicnaa khudaarta ugu fiican tahay. sanadadii hore boqolkiiba 80 baa dabada ka iibin jiray, iminka 90% waddankay ka soo gadaa. waa ilaahay mahadii. waxa weeyaan sheyga waddanka ka soo gaaya sheyga dibadda ka yimaada dee isku mid maaha, isku qiimo maaha, isku quality-na maaha. waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo wixii waddanka ka soo gaaya oo la dhiirigeliyo ninkii waddanka wax ka soo saarayay, hadday ganacsato tahay iyo hadday ka wax ka iibsanaya tahay iyo hadday xukuumadda tahayba. Cabdiraxmaan Jumbo, warbaahinta SBC, Hargeysa.